بسم الله، سلام الله عليكم. انت اي واجب كن نقطي ان اي رديان سلان تاسي سلان دبادات كسو دوادا عشر كي سقال اي لباتنات Practice and Progress New Concept English Book Taxi. Captain Bean Fawcett has bought an unusual taxi and has begun a new service. The taxi is a small Swiss aeroplane called a Plutosporter. This wonderful plane can carry 7 passengers. The most surprising thing about it, however, is that it can land anywhere on snow, water, or even on a blue field. Captain Fawcett's first passenger was a doctor who flew from Birmingham to a lonely village in the Welsh mountains. Since then, Captain Fawcett has flown passengers to many unusual places. Once he landed on the roof of a block of flats, and on another occasion, he landed in a deserted car park. Captain Fawcett has just refused a strange request from a businessman. The man wanted to fly to Rockall, a lonely island in the Atlantic Ocean, but Captain Fawcett did not take him because the trip was too dangerous. Taxi waa casharkeenii 29aad aanu qaadanayno haatan buugga Practice and Progress aanu ka qaadanayno haddii Ilaahayga awood leh uusan maya dhihin. Mudanayaal ama marwooyin ama mudanayaal iyo marwooyin, casharka kan waxa uu ka sheekaynayaa ama uu ku dhisan yahay tenniska loo yaqaano simple past tennis iyo present perfect. Waa laba tennis oo baasti ah laakiin waqtiyadoodu ay kala horeeyaan. Sidaasi darteed ka faa'iidaysigu waa dhankiini. Haddii aad doonaysaan buugga kan, qof walba oo maqlayaahu inuu helo cajaladahan si dhammaystiran, buugga kan isagoo af Soomaali ku fasiran CD ku jira, waa idinka oo la soo xidhiidha emailka addreskiisu yahay adam_increase@hotmail.com. waxaana hubaal ah haddii rabbiga awoodda leh uusan diidin inaad heli doontaan CD si lacag la'aan oo fudud oo ay ku jiraan sharaxaada buuggan. Taxi waxa weeye taxi weeye. Taxi waa iska taxi, baabuurkan dadka qaada ee taxiga la yidhaahdaa. Captain Bean Fawcett, ninka la leeyahay kabtanka lagu magacaabo Bean Fawcett, waa magacaasi gaarka ah, has bought, wuxuu soo iibsaday an unusual taxi, taxi qayral caadi ah ama taxi aan caadi ahayn ayuu soo iibsaday isagu. Captain Bean Fawcett, kabtanka Bean Fawcett lagu magacaabo, has bought, wuxuu soo iibsaday an unusual taxi, taxi aan caadi ahayn ayuu soo iibsaday. And has begun, wuxuuna bilaabay a new service, adeeg cusub ama service cusub ayuu bilaabay kabtanka kan. The taxi, taxigu uu soo iibsaday weeyaane is waxa weeye a small Swiss aeroplane, waa dayuurad yar oo Swiss ah ama Switzerland ay soo saartay, sidaasaa loola jeedaa. Waayo Swiss waxa weeye qofka u dhasha ayaa la yidhaahdaa, ama shayga Swisska uu soo saaro, Switzerlandna waa dalka, sidaasi aan garanno. Captain Bean Fawcett, kabtanka la yidhaahdo, has bought, wuxuu soo iibsaday an unusual taxi, taxi aan caadi ahayn ama taxi qayral caadi ah ayuu soo iibsaday. And has begun, wuxuuna bilaabay a new service, adeeg cusub ayuu bilaabay. The taxi, taxiga uu soo iibsaday is waxa weeyaan a small Swiss aeroplane, waa dayuurad yar oo Swiss ah, called, taasoona loogu yeero ama magaceedaba uu yahay a Plutosporter, magaceedaba la yidhaahdaa Plutosporter.
بارتر ايه ليلا ده This wonderful plane ديوردان لياب كبادن لي Wonderful لياب بادن لي وي This wonderful plane ديوردان لياب كبادن لي كان كاري وحي قادي كاريسا 7 passengers تضبا ركابة ايه قادي كرتا passengers وحاوي ركاب كوي ركابك ايه وحي ليلا ده passengers dadka la daabulay oo la daabulo oo la qaado weeye This wonderful plane diyuuradan la yaabka badan leh can carry waxay qaadi kartaa 7 passengers toddoba rakaab ayay qaadi kartaa The most surprising thing shayga ugu la yaabka badan leh about ku saabsan it diyuuradan diyuuradan waxa la yaabka badan leh iyada ku saabsan waxa weeyaan however si kastaba ahate is waxa weeyaan fiiri waxa weeye the most surprising thing shayga ugu la yaabka badan leh about it ku saabsan dayuuradan however si kastaba ahate is waxa weeyaan that in I it dayuuradani can land ay ku degan karto anywhere meel walba hadalka ha ku dhaco waa inuu ku duxa macnii waxa shayga ugu la yaabka badan leh ama waxa ugu la yaabka badan leh dayuuradan ay leedahay waxa weeye in ay ku degan karto meel walba hadalka sidaas weeye waxa la yiri the most surprising thing waxa la yaabka badan leh shayga la yaabka leh ee ugu la yaabka badan leh about it ee dayuuradan ku saabsan however si kastaba ha ahaatee is shaygaasi waa that in I it dayuuradan can land ay ku degan karto anywhere meel kasta on snow baraf dushiisa ah water biyo dushooda or ama xitaa even ama xitaa on a blue field beer carragedisan oo cagafta ama gacmaha inta macnihii lagu carragediyey oo macnihii macnihi burarki iyagoo burburan ay dhex yaalaan Bluford Field waxa weeye beerta cultivationka lagu sameeyey ee la caragadiyey weeye cagaftu ay gashay ama gacanta xataa yaambo lagu caragadiyey ayay ku duldegi kartaa oo macnihi meel siman aan ahayn weeye airport maxaa lagu yaqaan meel siman tan uma baahna weeye waa waxyaabo la yaab leh haye dayuurad baraf dushiisa ku degaysa oo ku deganeysa ma arkayse badda biyaha dushooda iyo wabiga ku deganeysa haddana kaaga sii daran meel aan airport ahayn oo beer la carragadiyey balka waran dayuuradan la yaabkaas ay leedahay weeye waxaana la baraayo waxaa la yidhi Captain Bean Fawcett kabtanka la yidhaahdo has bought wuxuu soo iibsaday an unusual taxi taxi aan caadi ahayn ayuu soo iibsaday and has begun wuxuuna bilaabay a new service adeeg cusub buu bilaabay the taxi taxigu is waxa weeyaan a small swiss aeroplane waa dayuurad yar oo swiss ah called taasoo loogu magacdaray ama loogu yeero a bluetooth porter this wonderful plane dayuuradatan ee la yaabka badan leh can carry waxay qaadi kartaa 7 passengers toddoba rakaab ah the most surprising thing shayga la yaabka ugu la yaabka badan leh about it ee dayuuradda ku saabsan however si kastaba ahaatee is that waxa weeyaan in ay it can land ay ku degan karto anywhere meel kasta oo ay ahaato on snow hadday tahay barf dushiisa water hadday tahay biyo dushooda or even ama xitaa on a bluford field ama xitaa beer carragedisan Captain Fawcett is first passenger Captain Fawcett rakaabkiisii ugu horeeyay uu qaado was wuxuu ahaa a doctor dhakhtar buu ahaa who dhakhtarkaasoo flew kaasoo kasoo duulay from kaasoo kasoo duulay Birmingham magaalada la leeyahay Birmingham Ingiriis ku taala to u duulay a lonely village xaafad cidla ah ama gooni u goosad ah in ay ku taala the Welsh mountains buuraha Welshka
waxa la yiri kabtanka macnii rakaabkiisii ugu horeeyay wuxuu ahaa nin dhaqtar u ahaa dhaqtarkaasoo macnii kasoo duulay ama laga soo duuliyey Birmingham meesha la leeyahay tu loo duuliyey markaasi macnihii tuulo gooni u goosad ah ee ku taala buuraha Welishka Birmingham ayaa uu kasoo duulay waxaana uu u duulay Welsh Mountainiska Birmingham waxa weeye magaalo weyn oo ku taala Ingiriiska weeye waxa la yiri Captain Fawcett's first passenger rakaabkiisii ugu horeeyay ee Captain Fawcett was waxa rakaabkaasi uu ahaa ee dhaqtar buu ahaa dhaqtarkaasoo huu kaasoo flew from kaasoo kasoo duulay Birmingham magaalada la leeyahay Birmingham tu u duulay xagee Lonely Village tuulo gooni u goosad ah ama cidla ah tuuladaasoo in ku taala the Welsh Mountains buuraha Welshka since then markaa kadibna Captain Fawcett ninka la yiraa wixii markaa ka dambeeyay wey Captain Fawcett kaptankaasi Fawcett la leeyahay has flown waxa uu duuliyay ha passengers rakaab ayuu qaaday wey ama uu duuliyay tu wuxuu u duuliyay rakaab wuxuu rakaab u duuliyay many unusual places meelo fara badan oo aan caadi ahayn ayuu u duuliyay ama meelo fara badan oo qeyral caadi u qaaday intuu dayuuradiisa uu saaray taksiga ah one is mar sida la og yahay weeye one is mar he isagu waa duuliyahe landed waxa uu dajiyay on uu ku dajiyay dayuurada mar wuxuu ku degtay he landed mar ayaa dayuuradii wuxuu ku degtay dayuuradiisa wuxuu ku dajiyay on the roof saqafka of a block of flats fiiri macnihi guryo gooni u go'an oo blog ah blog ay dhahan soomaalidu ha bloggan annagaa degan blog waxaa la yidhaahdaa macnihi qayb guri isku xiran waay macnihi wuxuu dejiyey mar waxa uu ku dejiyey dayuurada on roof saqafka kore of a block of flats macnihi hal blog oo isku xiran dushooda ayuu ama bloggaas dushiisa ayuu ku soo dejiyey dayuurada on another occasion mar kalena ninkaasi he landed wuxuu ku dejiyey dayuurada in a deserted car park meel baabuurtu ay ku badan yihiin deserted car park meelaha baabuurtu ay ku badan yihiin desert inkastoo ay cid lama degaan tahay haddana macnihi meel aan loo ogolayn macnihi meel aan dayuuradu macnihi u bannaanayn in la dejiyo oo macnihi ay baabuur yaalyaalaan ayuu macnihi dejiyey ku dejiyey Captain Fawcett ninka la leeyahay has just refused hadda ayuu diiday a strange request codsi la yaab leh ayuu diiday codsigaasoo la yaab kale from kaga yimid a businessman nin ganacsada ah the man ninka wanted wuxuu doonayay to fly in loo duuliyo to Rockall meesha lagu magacaabo Rockall in loo duuliyo doonayay Rockall oo ah a lonely island jasiirad cidla ah ha island waa jasiirada island loo akhriya island lama dhaho marka the man ninku wanted wuxuu doonayay to fly to in uu u duulo Rockall in loo duuliyo ama u duulu rabay ninka Rockall waxa weeyaan a lonely island way waa jasiirad cidla ah in ay ku taala the Atlantic Ocean badda Atlantic-ada bad laakiinse Captain Fawcett ninka la yiraahdo did not take ma uusan qaadin him ninkaasi because maxaa yeelay the trip safarka ayaa was too dangerous aad buu khatar u ahaa safarka khatar ka shaysa oo jirtaa ma jirin weeye safarkaasi khatar buu lahaa aan ku noqono taxi macnihiisu waa taxi Captain Bean Fawcett kaptanka lagu magacaabo Bean Fawcett has bought wuxuu soo iibsaday an unusual taxi aan caadi ahayn ayuu soo iibsaday ama taxi qeyral caadi ayuu soo iibsaday weeye af Soomaaliga and has begun wuxuuna bilaabay a new service adeeg cusub ayuu bilaabay
The taxi taxigu isu waxa weeyaan a small Swiss aeroplane waa dayuurad yar oo Swiss ah colored loogu yeero Bluetooth Porter magaceedaba Bluetooth Porter la yiraahdaa. This wonderful plane dayuurada tan ee la yaabka badan leh can carry waxay qaadi kartaa 7 passengers 7 rakaab ayay qaadi kartaa. The most surprising thing shayga ugu la yaabka badan leh about it ee dayuuradu ku saabsan however si kastaba ahaatee is waxa weeyaan that it can carry it can land in dayuuradaasi ay ku degan karto anywhere meel kasta on snow hadday ahaan lahayd baraf dushiisa water hadday ahaan lahayd biyo dushooda or even hadday ahaan lahayd inay ku degato on a bluebird field beer carragedisan. Captain Fawcett's first passenger rakaabkii ugu horreeyay ee Captain Fawcett uu yeesho was waxa uu ahaa ee daktar ayuu ahaa who kaasoo flew from kaasoo kasoo duulay ama laga soo duuliyey Birmingham magaalada Birmingham ee Ingiriis ku taala tu loo duuliyey marka a lonely village xaafad ama tuulo cidla ah ama gooni u goosad ah in ay ku taala the Welsh mountains buuraha Welshka. Since then wixii markaa ka dambeeyay mar hadduu qofka ku guuleystay inuu duuliyo Captain Fawcett has flown Captain Fawcett wuxuu qaaday ama uu duulshay passengers rakaab ayuu u duuliyay to many unusual places meelo fara badan oo qeyra la caadi ah. One is mar he isagaasi landed on wuxuu ku degtay ama uu ku dejiyay dayuurada the roof saqafka of a block of flats macnihii block xiran ama macnihii guri bloggiisu xiran yahay oo hal blog ah ayuu ku dul dajiyay on another occasion mar kalena he landed wuxuu ku dajiyay in a deserted car park meel gawaadhida ay dhoobay yihiin. Captain Fawcett has just refused hadda ayuu diiday kaptanka strange request codsi la yaab leh from kaga yimid a businessman nin ganacsada ah the man ninku wanted wuxuu doonayay to fly inuu u duulo to Rockall Rockall in loo duuliyo ayuu doonayay oo ah Rockall a lonely island jasiirad cidla ah in ee jasiiradaasoo cidlada ku taala the Atlantic Ocean badweynta Atlanticada. But Captain Fawcett laakiin Captain Fawcett did not take him ma uusan qaadin because maxaa yeelay the trip safarka ayaa was too dangerous aad buu khatar u ahaa. Marka waxaan filayaa in casharka sharaxaadiisii la fahmay. Haatan tenisyada ayaanu baqoolaynaa ana ama aan fiirin aan u baqoolaynaa aan fiirinaynaa. Captain Fawcett has bought an unusual taxi wa present perfect tense and has begun a new service wa present perfect tense. The taxi is a small Swiss aeroplane called a Bluetooth Porter wa simple present tense. This wonderful plane can carry 7 passengers was simple present tense. The most surprising thing about it, however, is that it can land anywhere was simple present tense on snow, water, or even on a bluebird field. Wa kulli simple present intaas. Haddaad tiraadid, let me repeat again. The most surprising thing about it, however, is that it can land anywhere on snow, water, or even on a bluebird field. Simple present way. Captain Fawcett's first passenger was a doctor. Simple past way. Who flew from Birmingham to a lonely village in the Welsh mountains. Simple past way. Since then, Captain Fawcett has flown passengers to many unusual places were present perfect tense. One is he landed on the roof of a block of flats and on another occasion he landed in a deserted car park. Simple past way labaduba. Captain Fawcett has just refused a strange request from a businessman. Simple past way present perfect way. The man wanted to fly to Rockall, a lonely island in the Atlantic Ocean. Simple past way. But Captain Fawcett did not take him.
simple bust way because the trip was too dangerous. Tanna waa simple bust. Salaamaat min kulli aafaat. Marka haddaad jeceshihiina mar waan idinku celin karaa, waxba ilamahan anigu, laakiin waxaan aad u jeclaan lahaa su'aalaha, bal inaan hore u sii galno haddii Ilaahay awoodda uu ka raali noqdo. Waxaan leeyahay comprehension, fahan and composition, iyo gaaban. Fahan gaaban weeye. Fahan gaaban weeye. Laakiin ereygaanaan rabaa inaan wax yar ku noqdo. Dessert waxa weeye lama degaan weeye, fiiriya. Dessert, ereygaasi, macmacaanka markuu yahay double S buu noqonayaa. Dessert waxa weeye lama degaan weeye. Marka jumladdan haddaan dib ugu noqono, maxaa la yidhi meesha dessert ka baaka ah, soo fiiri. He landed wuxuu ka dejiyey ama uu ku degtay weeye. Mar wuxuu ku degtay in a deserted car park. Macnihii deserted car park haddii sida ay tahay hadda loo dhigo waxa weeye desert waxa weeye meesha lama degaanka ah, car park meel baabuur macnihii la dhigto. Lama degaan baabuur la dhigto. Laakiin ujeeddadu waxa weeye meel baabuurta ay dhooban yihiin weeye hadalka sida loo dhigaayo. Waayo waxaan qayr al-caadi waxaan caadi ahayn baa laga sheekeynaya. Meel cidla ah kaliya macnihii hadday tahay dee waa caadi. Laakiin meel baabuurtu ay dhooban tahay in macnihii la dejiyo dayuurad laga dejiyo qayr al-caadi bay noqonaysaa. Marka ereygaana saa inaan u garanaa fiican, waxaa jira ereyo fara badan oo sida ay yihiin aan loo macnayn marka jumlada ay ku jiraan jumlada loo eegayo ingiriisiga. Marka sidaan aan garanno, waxaan leenahay marka comprehension and prices, fahan gaaban iyo fahan iyo gaabnaanshihiis. Fahan gaaban weeyaad isku soo duwada dub. Answer ka jawaab ayaa lagu yiri this question is su'aalahan in not more than waxaan ka badnayn 60 words, 60 eray. La soo gaabanayaa. Answer ka jawaab this question is su'aalahan in not more than waxaan ka badnayn 60 words, 60 eray. Su'aalaha marka ka jawaabaysta dhahatan waxa weeye ilaa iyo 5 iyo 10 wixii ka badanaa lagu ogol yahay. 5 iyo 6 iyo 10, 7 iyo 10, 8 iyo 10, 9 iyo 10, 60. Laakiin 5 iyo 10 ka hoos marin weeye. Kow, has Captain Bean Fawcett, miyuu Captain Bean Fawcett boat uu soo iibsaday a small Swiss aeroplane, dayuurad yaro Swiss miyuu soo iibsaday, or mise has he isagu boat wuxuu soo iibsaday an ordinary taxi, mise taxi iska caadi uu soo iibsaday. Does he use, isaga ma isticmaalaa it isagu as a taxi, sida taxi ma uu isticmaalaa dayaaradaasi, or not, mise uma isticmaalo an ayaa la rabaa in la isugu xiro. Has Captain Bean Fawcett, miyuu Captain Bean Fawcett boat uu soo gatay ama uu soo iibsaday a small Swiss aeroplane, dayuurad yar oo Swiss miyuu soo gatay, or mise has he boat, mise wuxuu soo iibsaday an ordinary taxi, mise taxi caadi ah ayuu soo iibsaday. Does he use it, ma wuxuu u isticmaalaa taxigaasi as a taxi, sidii taxi, or not, mise maya dayuuraddaasi. Marka waxaan leenahay Captain Bean Fawcett, kaptanka lagu magacaabo, has boat wuxuu soo iibsaday a small Swiss aeroplane, dayuurad yar oo Swiss ayuu soo iibsaday. Fiiri. An haye iyo he isagu uses it wuxuu u isticmaalaa iyada as a taxi, dayaaradaas sidii taxi oo kale u isticmaalaa ayaanu leenahay. Idam alle. Mr. Captain Bean Fawcett. Captain Bean Fawcett has bought a small Swiss aeroplane and he uses it as a taxi. Sasaleda. Labo. What is it called? Maxaa loogu yeeraa dayuuradaasi taxiga ah uu soo iibsaday? What is it, maxaa iyadaasi called loogu yeeraa? It is called, waxaa loogu yeeraa a Brutus Porter. It's called a Brutus Porter. Saddex. How many passengers, imise rakaab ayay kan it iyadu kaari qaadi kartaa?
imisa rakaab ay qaadi kadaa dayuurada? How many passengers imisa rakaab ah can intee in le'eg rakaab ah ayay can it carry ay qaadi karasaa dayuurada? Can it land iyadu ma ku degan kartaa anywhere meel kasta or not misamaya? Not only iyo but ayaa la doonayaa in la isugu xiro. Haddaan ku celiyo, how many passengers imisa rakaab ah ayay can it carry ay qaadi kartaa dayuurada? Can it land miyay ku degan kartaa anywhere meel kasta or not mise kuma degan karto? On not only iyo but ayaa la doonayaa in la isugu xiro. Waxaanu leenahay it can carry waxay qaadi kartaa 7 passengers, 7 rakaab ayay qaadi kartaa. Fiiri, saas way moogtahay. Marka waxaan leenahay not only baa la doonaya. It cannot only carry 7 passengers. Iyadu kaliya ma qaadi karto 7 rakaab oo kaliya. Iyadu 7 rakaab kaliya ma qaadi karto. But laakiin it can land waxay ku degan kartaa anywhere meel kasta. Saas way. Waxaan leenahay it can not only carry 7 passengers but can land on anywhere. Afar, has Captain Fawcett taken Captain Fawcett miyuu qaaday passengers rakaab ma u qaaday to many strange places meelo badan oo la yaab leh ma u qaaday meelo badan oo cajiiba ma u qaaday yeah? Has Captain Fawcett miyuu Captain Fawcett taken passengers rakaab uu u qaaday to many strange places meelo fara badan oo cajiiba ama la yaab leh ma ugu qaaday in his plane dayuuradiisa ma ku qaaday or not mise kuma uusan qaadin ha. Waxaan leenahay Captain Fawcett has taken passengers to many strange places in his plane. Macnihii Captain Fawcett ninka la leeyahay has taken waa uu qaaday passengers rakaab buu qaaday to many strange places meelo badan oo la yaab leh ayuu in his plane dayuuradiisa ugu qaaday. Si kale haddaan u dhigno iyadoon la sharaxaynin, Captain Bean Fawcett has taken passengers to many strange places in his plane. Shan, did he refuse ma diiday to fly inuu duuliyo ama uu qaado a businessman nin ganacsada ah inuu u duuliyo to Rockall meesha la leeyahay Rockall ma diiday kabtanku or not mise ma diidin? Did he refuse isagu ma diiday to fly inuu qaado ama uu duuliyo a businessman nin ganacsada ah to Rockall or not? Rockall inuu u duuliyo ma u diiday mise uma diidin? Waxaan leenahay he refused waa uu diiday to fly a businessman inuu u duuliyo nin ganacsada ah to Rockall meesha la leeyahay Rockall. He refused to fly a businessman to Rockall. Lih. Was the journey miyuu safarku ahaa too dangerous mid aad u khatar badan or not mise maya? Was the journey too dangerous or not? The journey safarku journey safarada dhaadheer baa loo isticmaalaa. The journey safarku was too dangerous aad buu halis u ahaa. The journey was too dangerous. Composition waxa weeye curin weeye. Composition macnihiisu waa curinta. Rewrite dib u qor these sentences jumladahan using adigoo isticmaalaya the correct verbs ficilada saxda ah and joining words iyo erayada wax laysugu xiro adoo isticmaalaya dib u qor. Rewrite dib u qor baalguri these sentences jumladahan using adigoo isticmaalaya the correct verbs ficilada saxda ah and joining words iyo erayada wax laysugu xiro. The plane dayuuradu maxaan leenahay not only iyo neither.
The plane dayuradda not only dehbalart. Tijabi. Dayuradda kaliya ma aysan flu. Flu waxa way fly way ka timid dowlad way baastiya. Through na tuurid. The plane dayuradda not only kaliya ma aysan flu ku duulin close. Hosta to the river. Wibiga hostis kaliya kuma aysan duulin. But also hita flew under waxay ku hoos duushay a bridge dalcad ama buundo ayay ku hoos duushay sidaas way then kadib miyaan dhahayna mise however waxaan leenahay then kadibna it iyadu climbed maya it iyadu climbed maan leenahay mise run it kadib run aan leenahay intu waxay orad ku gashay the air hawada ayay ku orad the people dadki on the bridge ee buundada ama dalcada dul saarna ama bridge ka dul joogay waved man leen shock shay gacan qaad way wavena waxa gacan haatin waved waxay u gacan haatiyeen way to the pilot duuliyaha ayay gacanta u haatiyeen an yet miya an man leen abseyet an iyo he isagu did not notice waxa macnihi ma uusan wargelin miya mise look after them maxnaanayn meeshaasi ma waxaan qaadanaynaa an iyo yatarta he did not notice ma uusan ogaanin an he did not notice an leena ma uusan ogaanin them iyagaas marka hadii aan marku noqdo The plane dayuradu not only flew kaliya kuma aysan duulin close to the river wubiga bacnihi qaybta hoose kaliya kuma aysan duulin si hoose oo dhow uguma duulin but also laakiin xitaa flew under waxay ku hoos duushay a bridge buundo then kadibna run into the air hawada ayay gashay the people dadkii on the bridge ee dul joogay bridge-ka ama buundada dul joogay waved to waxay gacanta u haatiyeen the pilot duuliyihii and he did not notice them mana uusan ka warhelin marka haddii anoona sharaxin aan isku qabto waxa weeye waxaan lagu yiri rewrite these sentences using the correct verbs and joining words the plane not only flew close to the river but also flew under a bridge then it ran into the air the people on the bridge waved to the pilot and he did not notice them letter writing warqada sida loo qoraan fiirinayna I am anigu writing waxaan qorayaa to someone qof ayaan u qorayaa who kaaso lives ku nool abroad dibadda qof dibadda jira ayaan waxaan rabaa inaan warqad u qoro which of midka ayaa these two headings labadan ciwaan midka ayaa which of midkeba these two headings would be correct labada kan ee ciwaan keeba saxnaan doona nin dibadda jiraan rabaa hadana warqad inaan u qoro I'm writing waxaan u qorayaa to someone qof baan wax u qorayaa ama warqad who kaaso lives abroad ee dibadda ku nool which of midkee ka mid ah these two headings labada kan ee ciwaan midkee ka mid ah would be correct sax noqon doona dibaddaan rabaa inaan wax u qoro allore ballanteenna waxay ahayd haddii dalka gudihiisa uu yahay dalka waa laga reebaya haddii dibadda ay tahayna dalka waa lagu darayaa qofka dibadda uu joogo aad wax u qoraysa haatan kan midig waxaan ku aragnaa kan ugu horreeya waxaan ku aragnaa 19 High Line oo u dhiganta ma arkaysa gurigii lambarkiisii iyo waddadii Newton oo xaafadda ah Middlesex areada ama gobolka ah waxaa ka maqan dalkii meesh taariikhdii ugu dambeysay 10th of September waqtigaas laakiin tan aan fiirino 19
هاي لاين نيوتن ميدلسكس إيجلاند ها دبده هدان أقرينه قفكي هدي دلك إلى متروغا سومان ها دبدو إيجا تروغا إلى عوان كوحو I am writing to someone who lives abroad تانو حان أقرأ يا دلك وضط سورك مركو ورقا ده دي لاهي أكرر لن يقدم كي استركتريس وحاوية فروياش الاسموينك وي كي استركتريس وحاوية فروياش الاسموينك What happened? What قراني سابة إلا تاي محان دعاي وا simple past What has happened? What قراني سابة إلا تاي محان دعاي يدونا وا present perfect tense كي استركتر كوبي لباتانات كي استركتر 21 كي استركتر كوبي لباتانات أياد كسو أركتي استادي برو أيال قولي these pairs of sentences جملدهان لباد لباد أسعدة برو pay close attention كتحدر to the words أريادة in italics أفرت جيف جيف تكجرة آد أغا تحدر استادي برو these pairs of sentences جملدهان لباد لباد أسعدة برو pay close attention كتحدر to the words أريادة in italics أفرت جيف جيف تكجرة I saw أنيقوان أركي him isagoo aan arkay in 1964 kun 1964kii baan arkay I saw anigu waan arkay him isaga in 1964 kun 1964kii waan arkay I anigu have not seen him ma aanan arkin isaga since ila iyo in 1964 ila iyo kun 1964kii jumladda hore ee I saw him in 1964 was simple past tan ku xigtaana waa maxay I anigu have not seen maba arkin ba him isaga since ila iyo in 1964 ila iyo afar iyo lixdankii maba arkin ba ogsoono simple past tense waxa uu sheegaa dhacdo tilmaamaysa waqti fog bastigana uu ka soo dhacdo sokeeya qofka kan wuxuu leeyahay 1964kii baan arkay qofkana dhawaan ma arkin oo tilmaamaya marka I have not seen markuu leeyahay I saw him one arkay isaga 3 years ago muddo laga jooga 3 sano ayaan arkay I anigu saw him isaga one arkay 3 years ago muddo 3 sano laga joogo I anigu have not seen him anigu ma aanan arag isaga for 3 years muddo 3 sano ah maba arkin ba I anigu have not seen maba arkin him isaga for 3 years muddo 3 sano ah he stayed isagu wuxuu iska joogay at his hotel hotelkiisu iska joogay last month bishii la soo dhaafay he isagu stayed wuxuu joogay at his hotel no at this way at this hotel hotelka kan ayuu joogay last month bishii la soo dhaafay have you adigu ever waliga stayed ma joogtay at this hotel adiga hotelkan waliga ma joogtay Have you adigu ever stayed adigu waliga ma joogtay at this hotel hotelkan I went abroad anigu dibadda ayaan aaday last year sanadkii la soo dhaafay I anigu went waxaan aaday abroad dibadda last year sanadkii la soo dhaafay Up till now ilaa hadda I have anigu never been abroad ilaa hadda anigu dibadda ma aan uma macni up till now ilaa hadda I anigu have never anigu marnaba been ma aanan ahaan ama aanan aadin abroad dibadda marnaba ma aanan aadin before hadda kor exercises layliye way a underline adigu hoosta ka xariiq the verbs ficilada in the passage ficilada qormada ku jira hoosta ka xariiq which tell us kuwaasoo annaga inoo sheega what happened waxa dhacay oo baasti loola jeedo and what has happened marka horta anigu mar walba waan idin saxaa laakiin marka qormada noocan oo kale ay timaado iyo exercise-yada hal iyo laba inaan idin ka tusaan xaq u leeyahay haddii aan matalayo macallinka ilaa macallin ma gaarin anigu yahay ma garatay marka waxaa loogu talagalay in adiga macnihi aad ka shaqeyso oo macallinku mid iyo laba kaliya uu kaa tuso maadaama marka anigu aanan kula joogin macallinna aanan gaarin wiil yaroo iska maskiino meelaha macnihi ororda haya aan ahay waxaan ku qasbanahay marka inaan iska mariyo haddii ilaahay uu ka raali noqdo idamaale underline hoosta ka xariiq baa lagu yiri the verbs ficilada in the passage ee qormada ku jira in brackets ee qoys in bracket give c baa lagu yiri the correct form de qaabka saxan c of the verbs ficilada in the in brackets ee qoysyinka ku jira
Do not refer dib ha ugu noqonin to the passage qormada dib ha ugu laaban until ilaa you finish adigu aad dhamayso the exercise layliga. Give C the correct form qaabka saxda C of the verbs ficilada in brackets ee qoyseen ku jira. Do not refer dib ha ugu noqon to the passage qormada until you finish ilaa adigu aad ka dhamayso the exercise layliga. Captain Bean Fawcett kaptanka la yiraahdo bye ba meesha lagu soo dhigay. Waa in perfecti aad geysaa haasna keentaa. Has boat wuxuu soo iibsaday aad tiraahda. Wuxuu soo iibsaday has boat an unusual taxi taxi aan caadi ahayn buu soo iibsaday. An begin aa lagu keenay. An horta has waa inaa keenta. Has can kadibna begin past participle verb u beddel. An has begun wuxuu bilaabay a new service adeeg cusub. The taxi taxigu is waxa weeyaan a small Swiss aeroplane waa dayuurad yaro Swiss colored loogu yeero blue transporter. This wonderful plane dayuuradan layaabka badan leh can carry waxay qaadi karasaa ama waxay qaadi kadaa 7 passengers 7 rakaab ah. Captain Fawcett's first passenger rakaabkii ugu horeeyay ee Captain Fawcett B was u beddel. Was wuxuu ahaa doctor dhaqtar who kaasoo fly flew u beddel. Who kaasoo flew from kaasoo ka soo duulay Birmingham to u duulay a lonely village xaafad ama tuulo gooni u goosad ah in ay ku taala the Welsh mountains buuraha Welsh. Since then markaa wixii ka dambeeyay Captain Fawcett has flown alleda fly meesha has flown wuxuu u duuliyay passengers rakaab to many unusual places meelo fara badan oo qeyral caadi ah ama aan caadi ahayn. Once mar ayuu he isagu landed wuxuu ku dajiyay hadaa doonti has waa dhigi kartaa landed wuxuu ku dajiyay on the roof saqafka of a block of flats macnihi qolal hal block go'an dushooda ayuu ku dajiyay. On another occasion mar kalena he isagu landed alleda meesha landia wuxuu ku dajiyay in a deserted car park meel macnihi baabuurtu ay yaalaan loogu talagalay. Captain Fawcett ninka la yiraahdo just refuse meesha ku qoran has can refuse na baskari has just refused hadda ayuu diiday a strange request codsi la yaab leh from ka yimaada a businessman nin ganacsada ah. The man ninku wanted ayaad ka dhigaysa wanted wuxuu doonayay to fly in uu duuliyo in loo duuliyo to rockall meesha la yiraahdo rockall ayuu rabay inuu duulo but like his captain Fawcett ninka la yiraahdo meesha not a did can did not take him ma uusan qaadin because maxaa yeelay the trip safarku be the was u beddel was wuxuu safarku ahaa too dangerous mid halis aad u ah. Marka haddaan akhriyo innaga saxayna waxaan leenahay waan yara isistaagayaa xisaabta ku dar si aad u fahamto. Captain Bean Fawcett by has boat an unusual taxi and begin and has begun a new service. The taxi is a small Swiss aeroplane called a blue transporter. This wonderful plane can carry 7 passengers. Captain Fawcett's first passenger, B, was a doctor. Who flew from Birmingham to a lonely village in the Welsh mountains. Since then, Captain Fawcett has flown passengers to many unusual places. One is he landed on the roof of a block of flats, and on another occasion he landed in a deserted car park. Captain Fawcett has just refused a strange request from a businessman. The man wanted to fly to Rockall, but Captain Fawcett did not take him because the trip was too dangerous. Okay, special difficult waxyaabaha qaaska aad adag weeye. Where is erayada oven had iyo jeer ama aalaaba confused erayada badanaa lagu wareero. Refuse macnihiisu waa maxay? Diidid weeye.
refuse and deny baa lagu barayaa marka deny waxa weeye xaqirid ama inkirid weeye refuse na waa diidid shayga marka deny waxa loo isticmaalaa marka wax lagu qabsado ama been baa sheegtay waxaasi aada xaqirto ama aada inkirto weeye refuse na waa diidid waxaas ma samaynayo anigay qasbaay markaa leedahay refuse waxaa loo isticmaalaa waxaa lagu leeyahay request waa codsi baa lagu yiri or ama something ama wax offered ee la ballan qaaday captain Fawcett ninka la leeyahay has just refused hadda ayuu diiday a strange request codsi la yaab leh from uga yimaaday a businessman macnihii codsi la yaab leh oo uga yimid nin ganacsadaa ayuu hadda diiday waa waxaad diidi kartid a request refuse macnaheedu waxaa lagu yidhi a request waa codsi or ama something waa wax overed ee ballanqaad ku dhacay captain Fawcett ninka la leeyahay has just refused hadda ayuu diiday a strange rif a request codsi la yaab leh ayuu hadda diiday from ee codsigaasoo ka yimid a businessman nin ganacsada ah deny waa maxay an accusation waxaa weeye waa dacwad baa lagu yidhi waa wax qusaya dacwad accusation waxaa weeye dacwad ama eedayn weeye af soomaaliga marka waxaan leenahay an accusation he isagu denied waxa uu xaqiray ama uu inkiray that he had inuu isagu stolen uu xaday the money lacagta inuu xaday ayuu inkiray he isagu denied waxa uu inkiray ama uu xaqiray that he had stolen inuu xaday the money lacagta markaa leeda oo kale macnihii laugh is not something easy to deny jacaylka wax si fudud loo xaqiri kara maan oo kale markaa leeda deny weeye markaas bringi ayaan baranaynaa take fetch waa erayo bringi macnaheedu waa keenis take waa qaadid fetchna waxaa weeye soo dhiibid weeye shay io soo dhiib marka lagu leeyahay dhiibidda waa tee hadde adoo halkan fadhiyo ama kursiga ay saaxiibtaha kula fadhido koobka ayaa kaa fogaaday isoo dhiib oo kale waxaasi weeye isticmaalka noocaas waxaan leenahay marka hadde saaxiibta de dad baa khalad u fahmaya warheedhaha saaxiibta aan isla garanno horta waxay tahay qofba sibuu u yaqaanaa ileene saaxiib dadka soomaaliyeed waxay u yaqaanaan nin iyo naag aan isqabin marka laga hadlayo saaxiibta weeye iyo saaxiibka markay isla fadhiyaan inta macnihii dadka qaar waxay u yaqaanaan af soomaaliga marka la yidhaahdo saaxiibteeyaan soo booqanayaa dadka badanaa waxaa ku soo dhacaysa qalbigooda in macnihii naag shukaansi ama gabar shukaansi uu idinka dhexeeyo oo aadan macnihii guursanin ay tahay sida qaalibka ah niyadda macnihii qofka saasay kusoo dhacaysaa badi soomaalida laakiin ereyga saaxiib diinulislaam marka loo fiiriyo inkastoo dad iga diin badan oo iga cilmi badan ay idhegaysan karaan ama ay maqlayaan ama ay jiraan ay buuxaan saaxiib waxaa loo yaqaanaa saaxiibta waa xaaska adigu aa qabto waay afadaada ayaa saaxiibtaada ah islaamka marka loo fiiriyo marka haddii aan idhi ama aan idhaahdo adiga iyo saaxiibtaadoo isla fadhiya oo kale adoo nin raga haddaan ka soo qaado oo kale macnihii saaxiibtaada la fadhida adigoo dumara xataa saaxiibtaada waa yeelan karta oo dumara dhib ma leh macnihii saaxiib caadiya waa kaas laakiin nin raga marka saaxiibtiisii uu la fadhiyaa laleeyahay hadalka dhanka xun ha u qaadane dhanka wanaagsan u qaado wixii xun shaydaan baa iska leh wixii sanna waxa weeye ilaahay iyo rasuulkiisa loo nisbeeyaas ilaahay macnihii marka sidaasi darteed adigu saaxiib markaan leeyahay adigii saaxiibtaada isla fadhiya u faham adigii xaaskaaga warkana halkaa ku daa kam kaalay waxa weeye bring waxa weeye come from waxa uu macnihi adoo ka imaansho weeye somewhere meel laga yimaado with something adoo wada shaygii macnihi adoo come from ka imaansho somewhere meel with something adoo wixii wadaba keenis macnaheedu waxay tahay he brought wuxuu keenay the book buugga with him buuggii ayuu macnihii keenay when gortii he came to see me
oo aniga u yimaaday inuu arko. Marka waa keenis caadi ah. Take away waa hop from ama jid from where somewhere meel or ama someone ama qof. Macnidu waxa weeye he took waa uu qaaday the book booga with him boogie buu qaatay when goortii he left uu tegay. Compare barbar dhig baa lagu yiri SD special difficultieska labaatanaad 20 aad ku noqon kartaa. Fetch macnihi take waa qaadid caadi ah shay la qaado waay. Fetch soo qabasho waay. Waxa weeye go somewhere adoo aada meel big something wax soo qabta big something up macnihi shay soo qabta and bring it back dibna u keena. I ask him waxaan isaga weydiiyey to go inuu aado to my room qolkayga inuu aado ayaan weydiistay and fetch me una and fetch isla markaana uu soo qabto my classes classmankay. Marka labadan eray bring iyo fetch ayaan rabnaa inaan kala ogaano. Macnihi take kaasi banaanku yaala take waa wax la qaadayo oo badaba ka baxsan iska dhaaf. Laakiin bring iyo fetch aan kala ogaano. Bring waxa weeye wax la keenayo waay shay aad keensanaysid ama waxaa keenaysid waay. Laakiin fetch waxa weeye soo dhiibid waay. For example waxaad fadhidaa ama aad fadhiga ayaad fadhidaa gurigaaga fadhigiisa aad fadhidaa fadhiga adoo fadhiya waxaad ma arkaysay rabtaa kombyuutarkaaga laptopkiisii ama laptopkaagii fiiladii dabka ayaa ka dhacay kuma xiriirsanayn marka fiiladiiba kaa fog waxay macnihii kuu jirtaa meel gacantaadu aysan gaaraynin. Halka fiiladu ay taallo waxaa gacantiisu ay gaaraysaa saaxiibka ama saaxiibtaa oo ku ag fadhida. Sidaas darteed waxaa leedahay fadlan fiiladaasi isoo qabo. Marka adigu gacantaadu ma gaarayso laakiin waa lagu isoo qabo wey. Ikan maan keenis waa wax gooni ah. Marka fetch sidaasaa loo isticmaalaa isagu waa shay la soo dhiibayo oo macnihii shay ka fog oo gacantaadu aysan gaarin oo lagu soo dhiibayo. Bringina waa keenis caadi ah. Labada eray saasaa u kala bislaadaanu insha Allah. Very and to ayaan baranayna. Very waa at and to na waa at. Very waxa weeye at oo laakiin ka gaarsiimo yeelanaysa. Gaarsiimo yeelanaysa. For example, haddii aad tiraahdid I am very ill. Anigu aad baan u jiranahay. I cannot work today. So I cannot work today. Maanta ma shaqayn kara hadaad tiraahdid. Macnihi waad shaqayn kartaa haddii loo baahdo. Waa isku dhibi kartaa bay ka dhigan tahay. Hadalka u fiirso. I am very ill, so I cannot work today. Anigu aad baan u jiranahay, maanta ma shaqayn karayo. Haddii aad tiraahdid, waxay ka dhigan tahay very-daasi ay tilmaamaysaa in waad jiran tahay, muran kama taagna, aad baad u jiran tahay, laakiin inaad shaqadiina aad isku dhibi karto. Laakiin haddii aad tiraahdid, I'm too ill, anigu aad baan u jiranahay. I can never work. Maba shaqayn karaba. Macnihi too hadday timaado rajo male weeye ma isku dayi karo waa isma dhibi karo waay. Saasi aan u kala fahmno. Marka waxaan leenahay the trip safarku was too dangerous aad buu halis u ahaa. Halisyo badan baa jira. Marka uu bolog dushiisa iyo biyo dushooda iyo ku dejinayay very dangerous uu noqon karaa laakiin waa la isku dhibi karaa bay ka dhigan tahay. Laakiin too dangerous marka uu yiri maba isku dhibinba. Fiiri. The trip safarku was too dangerous. Maxaa ka horreeyay casharka? Waxaa ka horreeyay Captain Bean Fawcett ninka la yiraahdo has refused to waa uu diiday the request from the man. Codsiga ninka macnihi ganacsadaha the businessman. Because maxaa yeelay the trip safarka was too dangerous. Aad buu halis u ahaa. Maba la isku dayi karin weeye. Saanu kala garan. Very and too. Haddaan markana la baraya. I anigu arrived waan imaaday very late si aad oo dambe ama ay goor dambe aadan imaaday weeye. But laakiinse I caught laakiin waan qabsaday the train tranky. Macnii aad baan u soo daahay laakiin tranky soo daahid kastoo aan soo daaho macnii waxay ka dhigan tahay tranky oo dhaqaaqi raba albaabada uu xiran rabo sida
عامك انا ترين هدو البابده او لابتو والبابده او حرتو ما لغو جوجيناي وحوال بهادات سميسيد مركا ترينكي او دقاق ربو الباب كيسي لابان ربان سو قلا وران كفولي وواقب صدق ادبان او صدق هاي iyadoo uu ilbiriqsiyo ama midido ay ka dhiman yihiin dhaqaaqiisan soo gaaray way horana ka qabsaday very markaas very ay anigu arrived waan imaaday very late si aad oo dambe goor dambaan imaaday but like I caught the train laakiin trainkii waan qabsaday too waan ku soo hartay I arrived anigu too late aad baan u soo daahay and I missed when I waited the train trainkii very tarjumale maashay too soo gasho معني فيري مركو استعماله هو معني اد بان اسو داهو يري لكن وا كسو غاري وا شي معني اد اسكو ديبي كرت فيري مركا جيرتو لكن فعل كيسي لكن تو مايا فيرتك واي دمات اي انيغو ارايفد وان ام اد تو ليت اد بان معني اسو داهي ان اي ميست ذا ترين ترينكين وا واي سلامات من كل افات انتي تقطي يا انتي جوكتو exercise lately choose doro ayaa lagu yiraahdo correct words erayada saxda ah doro in the following kuwa soo socda wixii saxan ayaa dooranaysa idam alle choose doro the correct words erayada saxda ah in the following kuwa soo socda idam alle anaa ku daray waa ku qasbana cid ii diidi kartaana male aan ilaahay ahayn ko when gorme ayaa when gorti you adigu go to add gorti adigu aad aado the kitchen kushinka please fadlan fetch me iso qomiya mise bring me iso qabo a glass of water glass biya ah I can miya maxaan dhahayna fetch maan dhahayna mise bring aniga bring yaan isticmaalla when gorti you go to the kitchen at kushinka aad aado please fadlan bring me a glass of water glass biya I can aan lay aniga ah The ball kubaddu went over waxay dul martay the fence riigadii loogu tala galay fence waxa la yiraahdaa meesha xadka loogu tala galay ilaa wuxuu riigay leeyin marka la dheelayo ama sharci wixii meesha ciyaarta ka baxsan ayaa la yiraahdaa the ball kubaddu went over waxay dul martay the fence halkii riigada ama haday shabaqtay hadii kalaba and the football kubad player ciyaariyahanka kubadda cagtana asked a boy wheelka wuxuu weydiistay to fetch me mise to bring it inuu u keeno fetch aan lahayn markii inuu u soo qabto ilaan ma gaaray saddex when gorti I anigu asked him isaga aan weydiiyay he isagu refused me mise denied or incorrect tell me markii aniga aan weydiiyay refuse aan leena when I asked markii aan weydiiyay him isaga he refused to tell me wuu ii diiday inuu ii sheego afar Do you adigu deny ma inkiraysa miya mise refuse waa diidaysa that you have told me a lie inaad aniga been ii sheegtay waxaan leeyahay do you adigu deny ma inkirsan tahay that you have told me a lie inaad been ii sheegtay miyaad inkiday way shan how are you sidee tahay waxaan leedahay too well aad baan u fiicanahay mise very well aad baan u fiicanahay thank you how are you sidee tahay jawaabteedu waxa weeye very well aad baan u fiicanahay thank you waa mahadsantahay qof too well ah maba jiraba waayo bini aadanka ma dhammaystirna bini aadan ma mar un waxba haya kaamil maan ilaahay baa kaamil ah ilaahayga casiiska ee cirka iyo dhulka abuurtay baa kaamil ah bini aadan kaamil maan mar waxba ka dhiman aan boobsiyo waxaan leeyahay when you go to the kitchen please bring me a glass of water two the ball went over the fence and the football player asked a boy to fetch it 3 when I asked him he refused to tell me 4 do you deny that you have told me a lie 5 how are you very well thank you asharkani halkaas ayuu ku egyahay 29aad ee ciwaankiisu ahaa taxi la yaab kala ahaa ee captain bin fawcett ee taxigaasoo iswiiska uu sameeyey oo diyuurad ah oo ku duldegayay bad iyo berri meel kastaba baraf meel wuxuu dhaafayo male marka mudanayaal iyo marwooyin waa mahadsantiin waa anigoo idin leh aadan iswiis naftaydii aadan ingiriis naftaydii naftiinana waxaan u dardaarmayaa cabsida rabbulciza maxaa yeelay dhammaanteenna waxaanu nahay
kuwa ku jira safka dheer ee geerida. Safka dheer ee geerida ayaan u wada sugeynaa. Waxaana eragay ugu dambeeya aan ballanteenu tahay haddii aan isweyno ka hor casharka xiga Firdowsa.